halkan oo baynta city waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida iyo umar guux qodobada caawa aan idin kugu yeenana hadii uu rabo qadar waxa qayb ka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle oo fariin u dirtay dowladda Jarmalka kulan looga hadlayay siyaasadda galmudug oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug oo Dhuusamareeb ku qabilay wafdi ka socda dowladda Turkiga maamulka degmada xudur oo baaq u diray hay'adaha bixiya gargaarka bini'aadnimo xaaladda gobolka Itoobiya gaar ahaan gobolka Tigray ayaa barnaamijka idin kugu soo qaadi doona wararkii ciyaaraha kuwii xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono marka la isku soo noqdo wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo ay ka socdaan howlo dib u dayactir ah oo ay wado wasaaradda beeraha iyo sidoo kale waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Taqari ayaa ku sugan magaalada waxaana siyaabooyin kala duwan kormeerro kala duwan ugu sameynaya halka laga sameynayo biyo xireenada kala duwan ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle gaar ahaan magaalada Beledweyne oo sanadkii labaad aysan gelin wax biyo ah si looga hortago fatahaadda wabiga Shabeelle ee deegaanada dowlad goboleedka Shabeelle uu ka sameynayo wasiir daqare ayaa fariin u diray dowladda Jarmalka isagoona sheegay in codsi ay ka tahay in loo dhameystiro meelaha biyo mareenada ee deegaanada dowlad goboleedka Shabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne hay'adda Jarmalka in baahiyo badan ayaa jiro oo labada gobola degmooyinkiisa ah oo sidaan oo kale in wax loogu qabto qaybta wabiga xigta ah inay arrintaasi noo soo kordhiyaan qoraalna waa ku gudbin doonaa oo aan baahidan ugu gudbinayno kun jeer waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Jarmalka deeqdii ay ku bixisay hawshan inay hirgasho inay ahayd mid aad iyo aad loogu baahnaa waxtar badan leh ka wasaarad ahaan ka Hirshabelle ahaana ammaan iyo bogaadin ayaan u jeedinaynaa howl wadeenada ka socday mashruucaana waxaan leenahay shaqadiina waa gududteen wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa wararka galmudug markan hadii aynu eegno madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedkaasi Cali Daahir Ciid ayaa Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi injineer ah oo ka socda dowladda Turkiga kuwaasi oo dhawaan ku guuleystay amba hay'ad ku guuleysatay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ka socda waxay kulamo kala duwan kula qaateen madaxtooyada dowlad goboleedkaasi galmudug madaxweynaha ku xigeenka iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb iyagoona warbixin ka siiyay sida ay u doonayaan in ay horumariyaan garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb iyo sida baaritaano kala duwan ay ugu sameynayaan qalabka lagu wajahayo dhismaha garoonka madaxweynaha dowlad goboleedka ama madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa uga mahadceliyay wafdigan sida hortabinta leh ay u doonayaan inay ku horumariyaan garoonka Dhuusamareeb welina la jaanqaado garoomada caalamiga ah ee deegaanada dowlad goboleedyada dalka garoonkan diyaaradaha caasimadda waa tijaabadii koowaad iyo mashaariicdii ugu horeysay haddii uu successful noqdo oo kamarigan si fiican u dhiso waxaa daba socda mashaariic badan oo dekadii ay ka mid tahay wadooyin kale oo aad u tiro badan ay ka mid yihiin marka waxaad noo noqonaysaan baskii mashaariicda fulin lahaa galmudug ka fulin lahaa intaa dheer caawaan si fiican iskaga warsanaynaa ku soo dhawaada degmada waa degmadiinnii amni baa ka jira isla wararka Dhuusamareeb aan ku gudi jirnay wasaaradda howlaha guud ayaa waxa ay kulan ka daahfurtay magaaladaasi caasimadda oo ah galmudug ee Dhuusamareeb waxaana looga hadlayaa xaaladda siyaasadda ee deegaanada dowlad goboleedkaasi gaar ahaan nadaafadda iyo sidii dib loogu soo celin lahaa deegaanada dowlad goboleedkaasi waxbarashadii aasaasiga ahayd ee lagu yaqiinay waxaa ka qayb galaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo iyagu siyaabooyin kala duwan markaas ugu sugan Dhuusamareeb iyo meelaha kale ee dalka waxaa sidaasi oo kale qayb ka ah hay'adaha garabka siiya dowlad goboleedkaasi galmudug waxaana ay sheegeen in waxyaabaha looga hadlayo qayb ka yihiin siyaabihii kala duwanaa ee ay u soo martay saddexdii sano ee la soo dhaafay dowlad goboleedkan galmudug iyo xaaladdiisa nadaafadeed waxaa dhinaca kale kulanka iyagu ka qayb galaya qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ku sugan Dhuusamareeb kusimahagaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sheegay in gabagabada kulankan la doonayo in laga soo saaro qodobo muhiim u ah waxbarashada iyo gabi ahaanba deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug nadaafad iyo fayadhowrna la wada helo si ay u xaqiijiso himiladeeda qaybta booshka waxay ku taamaysaa inay sii wanaajiso helidda adeegyada fayadhowrka iyo biyo nadiif ah aan qaali ahayn loo siman yahay joogto ah oo tayana leh iyadoo kordhinaysa qaadashada habdhaqan nadaafadeed heer sare ah shaqsi qoys iyo bulsho leh oo ay
oo ay ku dhalanayso taasoo ay ka dhalanayso yaraanshaha heerarka cudurrada iyo dhimashada in la sii wanaajiyo caafimaadka wax soo saarka iyo tayada nolosha dadka inta aan kor u soo hadalnay kadib waxa aad la socotaan inay lagama maarmaan tahay in wasaaradda tamarta iyo biyuhu ay sameyso siyaasad ay ku hagayso dhammaan waxyaabahaas aan ka soo hadalnay isla wararka galmudug diwaan ugu laaban doonaa ee saaxiibeyaal koonfur galbeed gaar ahaan gobolka bokool haddii aynu eegno degmada xudur maamulkeeda ayaa fariin u diray hay-adaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ee soomaaliya iyo sidoo kale gebi ahaanba dalka kaasi oo ah inay gargaar dhinac walba leh la gaaraan dadka dhibaatooyinka kala duwan ku wajahaya qaybo fara badan oo ka tirsan degmada xudur maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga soo sheegay in halkaas ay ka jirto biyo la-aan iyadoo taasi laga duulayo maamulka koonfur galbeed iyo hay-adda NRC ayaa ceel ka daahfuray degmada xudur ee gobolka bokool kaasi oo wax badan ka tari doona baahiyaha biyo ee ka jira deegaanada dowlad goboleedkaasi maamulka koonfur galbeed gaar ahaana kan degmada xudur iyo kan gobolka bokool oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weli xaalad biyo la-aan ay wajahayaan shacab dhowr ah oo ku sugan degmada xudur iyo deegaanada kale ee ku teedsan ayna u baahan yihiin in lala soo gaaro biyo iyo sidoo kale gargaar caafimaad maadaama dadka qaarkiis iyagu uu ku dhacayo cudurro aanan la aqoon gaar ahaana caruurta waxaa sidaasi oo kale uu sheegay maamulka gobolka bokool iyo kan degmada xudur in maamulka koonfur galbeed looga baahan yahay inay wax badan ka qabtaan dhibaatooyinka kala duwan ee wajahayaan shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka bokool lahan way ku sii farxafanay geeka madi wasaaraddiiyoonaytoghiyadila jara eelkiiga geekanii wareegayaan ku farad badanaada fani rumaantii sababtoo ah way ogdiinaani lamadii ceel oo riigahay kii haradan dhatiya ka jaray biyo maayay oo maanaa magaalada biyo la ku sii hayay nidumi iyo la dareertan kii kale ICRC suu biday hataa ma wala ku suu biyohay ceelashaan kale waybaa xiladan xiliyada sanadkan roomo dhoon magaalada biilaanahayti runtii biyari ade iyadan baana ku jarta eediyadaan ka mahadsan walaayo hata qobadeen laakiin waybaan ka baaqanaynay meel rahay wasaaradda biyaha iyo meel rahay wasaaradda NRC iniyo riigs iyo magaalada aan sheena lahaayeen mase ceelasha meel rahay wasaata aan halaasan landay atra lahay saasaasiyan ka baaqana waana siyan ku codsadaan dhowaan degmada jareeban ee gobolka mudug waxaa loo dhaariyey golo deegaan oo qayb ka ah deegaanada dowlad goboleedka galmudug waa dowlada deegaanada dowlad goboleedka puntland oo golaha deegaanka loo dhisayo waxaa la dhaariyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo ay iska dhex doorteen xildhibaanada ee golaha deegaanka ee degmada jareeban waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda doorashada ee guddoonka iyo ku-xigeenkiisa gobolka mudug gaar ahaana degmadiisa jareeban maamulka gobolka mudug iyo xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha deegaanka ama deegaanada dowlad goboleedkaasi puntland waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay ka shaqeynta amniga iyo sidoo kale iskakaashiga waxyaabaha caafimaadka iyo sidoo kale isu socodka dadka iyo gaadiidka ee degmada jareeban dhinaca kalena waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta halkaasi ka qayb galay gaar ahaana guddoomiyaha cusub ee la dhaariyey in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda shacabka ku nool degmadaasi jareeban ee gobolka mudug ugu tartameen cali axmed cali iyo cali saciid nuur natiijada sidaa loo kala helay cali axmed cali wuxuu helay 8 cod halka uu helay cali saciid nuur 13 cod halkaas wuxuu noqonayaa guddoomiyaha degmada jareeban shanta sano oo soo socota etoobiya markan haddii aynu eegnana waxaa gobolka ismaamulka tigreey gaar ahaana magaalada maqale ee caasimadda u ah ismaamulkaasi lagu soo warramayaa in ay markaasi qabsadeen xoogagii horey looga saaray oo si weyn uga soo horjeeday dowladda federaalka ah ee etoobiya wararku waxay sheegayaan in dad fara badan halkaasi oo weliba tigreega ah u dhashay islamarkaana qayb ka ah ciidamadu ay si weyn ugu dabaaldegayaan magaalada caasimadda u ah maqale ee gobolka ismaamulka tigreega waxaa sidaasi oo kale ciidamada federaalka etoobiya la sheegay inay dib isaga soo baxeen kadib markii ay arkeen xoogaga iyo cududa ay leeyihiin ciidamada halkaasi laga saaray dhowaan dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen wararka kale ciyaaraha haddii aynu eegno waxaynu ka hormareynaa xalay waxaa la ciyaaray tartamo aada u adag xulal kala duwan ayaana ciyaaray iyadoona xulalka qaarkood goolal gaaraya 4-5 halka kuwa kalena bareejo ay kusoo idlaadeen kuwa qaarkoodna waa ay iyagu ismari waayeen xulalka markaasi wada ciyaaray waxaa ka mid ah oo weliba tartanka yuuro 2020 ciyaaray xulalka croatia iyo sidoo kale sbain oo goolal gaaraya 5-3 iska dhaliyay sbain ayaana ku badiyey oo saddexdaas
gabi ahaanna ka dhignaan doonto laba iyo eber in looga badiyo xulka qaranka ee Croatia. Sidaasi oo kale France iyo Switzerland ciyaartooda si weyn loogu sugeeyeen waxay ku soo idlaysteen barajo oo 3-3 ay wada galeen. Isla sidaas oo kale Camp America ayaa labada ciyaaray. Waxaa ka mid ah xulka qaranka ee lagu magacaabo Bolivia oo la ciyaartay Argentina waxaan ciyaartooda ku soo idlaatay 4 iyo eber oo ay ku badisay xulka qaranka ee lagu magacaabo Argentina. Bolivia hal gool ayuu Gordon be dhalisay taasi ayaana ka dhigan in markaas 3 iyo eber xulka qaranka ee Argentina ay ku badisay. Isla sidaasi oo kale waxaa ciyaaray xulalka lagu kala magacaabo Uruguay iyo sidoo kale Paraguay oo laba xul isku magaca isla markaana ciyaartooda ku soo idlaatay 1 iyo eber oo ku soo idlaysteen aan ku badisay xulka qaranka ee lagu magacaabo Uruguay. Caawana kulan xoogan ayaa jiri doona maadaama kuwa qaar kood oo la ciyaaray la hadda aysan soo dhamaan natiijooyinkoodana sida saxda ah aan loo xaqiijin karin. Caawa 4 saac waxaa soo gali doona labada xul ee lagu kala magacaabo Sweden iyo sidoo kale xulka qaranka ee lagu magacaabo Germany haddii uu rabo qadar gabi ahaanteena waan wada daawan doonaa. Gudaan intaas ayaan jecelan ku hakiyo wararka dunida anigoo guuxa soo saaray halkan idin kala socodsiinay farsamada arkay nabadgelyo.